என்னை உள்ளே கமாச்சிசா ஆலங்க சோமாலியே ஏதோ அர்ஷிகா கண்ணூர் இருக்காது ஏக்தாய ரபியோ லகா அப்சாது குயு குவினை உள்ளே கமாச்சிசா وصاد دواد صاد دواد بسم الله الرحمن الرحيم وعقلي فضي وعقلي فض مرو بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رب توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا حسبنا الله ونعم الوكيل لا اله الا انت سبحانه وعليكم السلام والرحمه دمانتي صاد دواد ولا على قالق اهو اللهم صل على سيدنا محمد كصلي يا رسولك انت راعي النبي غير رفيقي سنقطي قاتم يصير نقني كصلي يا رسولك وعليكم السلام ورحمه ما انت سدوات ولا على قالك وعليكم السلام واقلي فضي واقلي فضي اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم رب توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا اله يا ربي يا توبه يا توحيد كنو دل الى ودلك يا نو حفظي إلهه ناحف دي الدلك يا دينتا يا ضدك حوله يا الدقاق كل قد إلهه نوبض حفتي الرحمن كمالك القدوس كأهو وعليكم السلام هوريرتي لوتشا سوء لواذا لما أنتين سوء لواذا بسم الله الرحمن الرحيم وحان الكان هم بريق خاص وقدر يا عيارتو يدي قرنك ما أنتو كلاوا مالي الميل ألغو كلا مقنين ما أنتو كلا ومالينتا أمدو أي إصبرته مانتو كالي ومالينتا ومالينتا أمدو أي مدودو مانتو كالي ساكا ليجي حدا سانو ودو إستاقي با قرآن با اللفر إسان إلا ويلا شيء دهان كاي كتشبيني واسو رايين ويلا شيء قرانك حركو دي واسو قتين إلا هين الدعاة يدي وانو أقبل أيقون إلا هاي واكسو قولي farmaajo dawadii dab lama shidan dab lama shidan wiilashaas yararka in farmaajo isku soo aruriyay oo isku keenay ya asagana mirihi uu abuuray umado dhanba wada jeeda ayagana waa kaga mahad celinaya ciyaartoyda qaranka Soomaaliyeed ee saakay intelligence u jeestay intaas dawladood oo dawladnimo intaas anagoo baba iyo hoog iyo halaag ku jiraan tol guulaha ay ka keenay waa waan baliyeynaya shacab weynaha Soomaaliyeed ee qaranimadii calanka uu ku weeyaan waan uga mahad celinayaa waan uga hambalyeynayaa congratulation aw guuriyo intaaba idilay iyo afkayga muxuu ahaa waxay sheegay ayay indhaha waxa kama aragtay yeyo indhaha waxa kama aragtay ayayo waa sitee dentir indhaha waxa uga jeeda ayayo taa markaan uga gudbo waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka maxamed abdullahi farmaajo macaawinada uu reebrad weyn soo gaarsiinayo isbishaale xawaadle ilmiisa ayay loo yahay xawaadle ayay u yihiin labada nin walle kala darajo fiican ya midna ilmiisa ayay loo yahay oo gabadhu qaba abti loo yahay midna dalku haystay asaga abti loo yahay labadaas qofood waa ku kala darajo wacay ninka xanuunkaaga kula og iyo ninka aan kula ogeyn reer balad weynow gul iyo gobnimaad ku waaraysan xawaadlo waad guuleysanaysaan waxaan halkan u soo galay qolaba maalin waxa jira dagaalkii baan ku biirayna dagaalkii baan dagaalka maxaa qabiil ka dhigay caawa qarankii dhama mee qarankii ciyaalka Soomaaliyeed caawa aan u hambalyeynayno calama gaar ma wataan ka bilgulay wataan caawa ciidanka dalka u lahaa taamid baa iga daran u soo galay barnaamijka shaydaan baad degdegay taamid baa igu daran oo aan u soo galay wiil wariye ah oo xiran baajira wiil wariye ah oo xiran baajira wiilkaasi wariyaha aho ciwaan yar uu soo qoray baa lagu xiray waxaa soo xirtay gabar ina abtiday ah oo airport haysata oo sacada oo rajalafa oo uu qabo jacfar uu qabo ugeeya clipkan maanta ugeeya dhageysatay waxaad dhitaysataa maalin unbay gondahaaga imaan maxaa wiilka lagu xiray maxaa lagu haystaa wiilka marna habar qadiijo loo wado marna godka jilic oo loo wado marna maxkamadii saleeban haysto beenta ay la keenayo maxaa lagu haystaa umad Soomaaliyeed maxaa lagu haystaa wiilkaas maxaad mooda era yar ee qoraal animanka u adkaysay maxaad mooda anagana caawa haday la qaban lahayn xaggooda dilma kaga qornay mise kaga ma qornin
masiibo alla idinku rid waxa nimanka wiilkaasi waxa haysta gabadhaas soo xirtay kowdhe oo jacfar uu qabo jacfarow dagaalaan u socdaabaad leedahay gabadhaadu dadka ay soo xirxirtay soo daa inaan ilmahaaga iyo adiguba aysan dhibaato idii soo hoyin wiilka islaameed ee wariyaha ah ee la xiray soo daa waxaan u sheegayaa shaydaan cadaara iyo ninka fircoon oo ii sheeg maad fircoon waxaan idii sheegayaa waxaan idii sheegayaa shabaab baad gebigiin wada tihiin ilaahayna waa ogyahay unkiisna waa ogyahay okay maalin baa noqon doonta maalin waxaa jiri doonta cadaaladda inta la hor yimaado lays xisaabin doontaa jirta nin ilaahay lena looma dardaar wariye wiilka marna maxkamadda saleebaan aad ula sii ordaysaan xuntaa uu fadhiyo shaada suurka uu ka yahay marna guriga habarqadiijo aad ula ordaysaan marna godka jircow aad gelinaysaan oo inta dharka aad ka bixiseen aad garaacaysaan iska soo daaya ilaahay cadaabta idinku fogeey ilaahay cadaabta idinku fogeeyo gurigiina gablan iyo guri madow allaha dhigay soo daaya wiilka maskiinka ah xaaraan yahay xaaraantu dhashay wada nahabiinta ah war maxaad ku haysataan dadka asagoo eraboorkaa ka dhoofayo ilmihiisa u socda baa godka baa la yidhi baynaagta gabadhaasi soo qabata qofkii dulmi ka shaqeeya ilaahayna ma iloobo aadanihiisuna ma iloobaa war wiilka maskiinkaa iska soo daaya wiilka islaameed ee dharka inta aad ka dhigtaan habeen walba aad garaacaysaan ee godka jilacuu la iiga soo sheegaya ee guriga habarqadiijo la iiga soo sheegaya ee oomatada loo diday soo daaya ilaahay cadaab ilaahay cadaabta meed midda ugu xun ahaydan cuntaan ilaahay idii weydiiyey soo daa jacfarow arrintan waa ku saamaynaysaa ilmahaagana dhinac bay ka saamaynaysaa naagtaadu ay ka wada eeraboorka eh naagtaada ummadda ilaahay ka qabo hadday naag warkaa yeelaysa ay tahay haddayse warkaa yeelayna beri ka noqo halkaa ka istaa war maxaa lagu haystaa wiilasha dhallinyarada ah maxaa lagu haystaa wiilka islaameed oo dhallinyarada wiilka wariyaha maxaa lagu haystaa war maxaa lagu haystaa soomaali nebi maxamedey dadku maxay u hadlayaan baa dadka lagu haystaa maxaad moodaa annaga halkaa ka hadlayna ama wiilasha iyo gabdhaha social media dadka ku jirana maxaad moodi kartaa ninka hal su-aal keliya facebookiisa inta ku soo qoray maxkamad lagu geynaya maxaad moodaa xaaraan xaaraan oo dhashan weligiin iyo alihiin aan talin xasan mooryaan shaydaan cadaala maxay ay toonee fircoon rabbiga macbuudkaabaan idii baryay iyo naagta soo qabata inuu ilaahay jaanaba idinku fogeeyey wacalaykum assalaam waraxmat inuu ilaahay jaanaba idinku fogeeyaan ilaahay idii weydiiyey taladaad qabataan meel sokay inaad ku fashilantaan baan ilaahay idii weydiiyey tuuga yahay tuugadu dhasho isku timido mooryaanta ah soo daaya wiilka wariyaha ah oo maalinna maxkamadda sare inta la geeyo dembi ayadoo lagu haya aan la arag godka jilcow iyo guriga habarqadiijo maalinba la sii geynayo dharka inta laga dhiga la garaacayo la dilayo soo daaya wiilka islaameed calaamo la idinka ifiye xaaraayay xaaraantu dhashoo mooryaanta ah soo daaya wiilka maskiinka ah wuxuu idinka cunay aan la arag oo wuxuu idinka qaatay aan la arag ummadda ilaahay qofkii hal su-aala soo qoro bejkiisaa loo dhacaya waa la xiraya maa xirtaan bejkayga lahi oo billahi oo tallahi xarunta facebook halkaanay ku taalla waa tegilaa wallahi xamaan british hayaama british halkan baa inta tago soomaalida aad caybsanaysaanad buubuubsanaysaanad iimalaysan wallahi doonbiro direed mid la yidhahdana waa ii furaya doonbiro direed doonbiro direed mid ana waa ii furaya markaasaa ilaahay baan ku dhaartay kaintan ka yoomayo oo ummadda soomaaliyada i jecel boqolka kun iyo ka badan ay igaarsiinayaan baad halkaana inta idinkugu tago halkaana inta idinkugu tago aldhal inta u tagaan le maxaad ku haysataan bejkayga xaraayay xaaraanta dhasho wada maafiyada madluubka aho wax allaaliya waxay ka naxanaya waxay u naxaan aan la arago fawaaxista aho ayaga isisiro ayaga isdabandaabeeya caawa gal mudugwaa usoo jeesanaya gal mudugna caawa gal muran gal muran gal dhiig gal muran waa usoo jeesanaya waxaan u sheegayaa shacabweynaha soomaaliyeed 1500 oo ciyaalaha la dhoofiyey ilaahayow markaatika aho 1500 oo ciyaalaha la dhoofiyey waa wiilashaa saaka barooniga soo hooyo kale wiilal la eg 1500 ba afka ka xiran baa la dhoofiyey yaa loo dhoofiyey imaaraad iyo waxaa loo dhoofiyey masaari 2000 kalena haddaa la aruurinaya kuwa ciddayda u hagelinina kuwa soomaaliyeeda u hagelinina waxaa la idin leeyay dalkiina baabi'iya shabaab kuwa kelito ka xun baa la idinka dhigayaa ha aadinina guryahoodu haba aari ha aadinina ilaahay baan u baryay guryahooda dab iyo olol ha galaani ha aadinina waryaada qaada barnaamijka caawa saasi weeye warkii geeya xaafadii laga xukumay war xagguu u bidbidaya waa calan ciddiisiiyo dadkiisii naceen baan soo celcelinayaa 2012 maantaas oo dhan halkaa baan ku celcelinayaa
وعلم دكيسي أي لها قارن أيضا لقليو اللي يري أيها استيلو دير إسكو دير دير إسكو دير أيها القرب وين إياه واحد الأرين هيا يا محمد عبد الله فرماتش وقول يا قبرني ما حاسوحري حاسوحري قال مدك قال مرن قرقر بالا ربعين للصباح هذي وانت على تاجر بطيك انا اسكت لما يستيرو كن يا سنت بقول عيالي للدوفيي كن يا سنت بقول عيالي للدوفيي لبا كن او كلنا والدوفينيا waxa loo soo tababaray dalka dadkii lagu ku lagu dumin laha ee lagu la dagaalmi laha ciidanka haram cas iyo gorgor lagu la dagaalmi laha lafta gareen oo mid baan ku sheegay lafta gareen iyo gaarsiya lafta gareen oo mid baan ku sheegay turkisom turkisom meesha ka sheesaysa ee kaxsi qaleed la yiraa kaxsi qaleed iyo kaxsiise waxay ka tirsan tahay umalaynaya koofur galbeed ba waxa la rabaa turkiga in laga siiyo ee turkiga iga keentay imaraad in laga siiyo waxa la rabaa ee saldhig saldhig gas imaraad kan laga siinayo waxay duulaan ku tahay masari ba ku hoos dhuuman oo rabta dadka inay duqeyso waa waxa saaka waad la lo dhameynayo cidoo kalena ay u fiirsanaya saakay waa waxa waad la lo dhameynayo ee dagaysa marka halka halka waxa ka soo socda ilaah waa ka igu og dam jadiid ya ku filo ku kaadi kuwa fadhiya mooryaanta ah ee odaga inta isnafsaya la leeyahay imaaraadku ku maqnay wallahi wasan imaaraadku maqnayn oo billahi wasan imaaraadku maqnayn filo kaadi buu dhex jiifaa tuugan habka abtiyashis dile wallahi filo ku kaadi buu dhex jiifaa oo billahi filo ku kaadi buu dhex jiifaa ruuxi rumaysanay iyo ruuxa rumaysanay maxaa soo haray abtiyashis waa halka in la laayay iyo in la baabi'iyey iyo inay baabi'een u meesha ka wiirsanaya ninka baabi'iyaana waa isaga waa isaga tuug nahaab aweeye xasan mooryaan tuug nahaab aweeye ninka saakay maxay ay toonay turki turki iyo iska horkeenaya waxaan maqlay shaydan cadaaro iyo dowlad kasto annaga asxaab dowlad aniga imaaraad raaci mayno oo masaariya raaci mayno wallaahi turkigaan raacaya oo billaahi kaas turkigu raacaya midkaa caawa aniga madaxa iigu duuban cadaaro turki buu la jiraa kaa wallaahi baanan carab raacayn oon ilma nahayaan oo ciyaar ka fuulo oo labada kaliyood kala baxaana raacan oo masaari ilmaygii badaa ku shubtay aana raacino labadayda kaliyood inta kala baxeen xeebaha ku soo daadiya aana raacin wallah inaana raacayn waxaan raacayaa turki baan raacayaa oo itoobiyan baan raacayaa oo kenyatiga baan raacayaa oo eritreya baan raacayaa oo wax allaale iyo wixii qarannimadayda iyo jiritaankayga soomaaliyeed ogol baan raacayaa laiina kiin dili mayo oo calan soomaaliyeed aniga iima wadaan nimankiina wiil yar ee wariye ah wiil maskiin ah ee wariye ah dadka aan la xirin bay ka mid tahay dadka wariyaasha ah caawa halka haddaan dowladda ingiriiska inta halka aan ku dhalay ceynayo aan imaooda aan sheegaya layma xirayo frigis sbech soomaali wariya codku ku hadalku inuu frii yahay sooma ahayn waay waay dadka aad u xirxiranaysaan xaraaya xaraantu dhasho wada mooryaanta isku timida maafiyada ah maxaad u xirxiranaysaan dadka adinka iyo saleebaan tuug saleebaan aan saleebaanow horta saleebaan waa iisa waa ii caga jigleyay wuxuu yihahdaa gabadha tari gabadha tari gabadha tari gabadha tari saleebaanow horta anigu dad ma caayo kow inkastoo daba aan idin caayayo xadiis aana idin akrinaynin saleebaanow sagaarada eri adigu sagaarada eri saleebaanow kan xeer ilaaliyaha qarankow saleebaanow sagaarada eri hadday boodana ka daba bood qalinka dadka ku dili intaasaan adiga kuleey waagaad adigu madaxweyne noqotidna ilaahayba kaa dhigbayo haddaad noqotidna wallaahi baana goodi aad leedahay soo istaagin idaacaddaydaas nin aan ku dhaleeciyana wallaahi inaan ag istaagino billaahi aana ag istaagin anugu gabar nabad iyo nololaan ahay maxamed cabdullaahi farmaajo qofka ugu dambeeya noqonaya qofna hadafkiisa ma qarsado qofna bareerihiisa ma qarsado calanka soomaaliyeed baana sidnaaniya farmaajo qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa anigu ma labaclabac leeyo ma saalbasaalbeeyo ma saaldasaaldeeyo meeshaan anigu rabo baan duulinaya saa u duulinaya iyo soomaalinimada maxaa soo haray maxaa soo haray odagaa waxaa soo haray xasan sheekh caaw hadduu aniga i heli lahaa wuxuu ogyahay meeshaan aadayo inaan dad u keenaya ama codkar uu iska dhigo leeyahay naagtaan waa naag laandheere uu leeyahay caaw wax allaaliya waxaad haysatiin lama arko
weeye wallahi waxaad haysataan oo billahi waxaad haysataan inaan la arag maxaa kuu saaray annaga iimaankaa qanjahan ah nabad iyo nolol meel kastoo aan jogno haddaannahay iimaankaa qanjahan ah dadka iyaga waa ognahay waa u dagaalamaynaa waa u hiilinaynaa halkaa waxaan u fadhiyaa anigu horta qoys kasta ama qof kasta oo laga gardarayaaba inaan u hiiliyo qof kasta oo laga gardaraya ama wariyaha aad ama fanaan ha aad ama qof allaaliya qofku doona ha aad qofki laga gardaraya anigu garabkiisaan istaagaya maalintaasuu hiilo iiga baahay iigama baahna markuu dhargayaa hiilo iigama baahna maalinta uu hiilada iiga baahaya waa marka godka jilcow calaykum asalaam waraxma waa marka marna godka jilco wiilka yarkaa ee maskinkaa loo wado waa mar ee marku guriga abarqadiijo loo wada ee dharka dho inta laga siiya lagu garaacayo wiilkaas oo kale baan garab istaagayaan u hilinaya kuwa dambiilayaasha ah ee dembiga ummadda gelaya eeda shahaada surka ah ee maxkamadda sare wada joogow ilaahay waxaan ka baryay inuu ilaahay idin cadaabaan ilaahay idin weydiiyey tuugayay qaa'imiinta ah oo beenaalayaasha oo wada tuugooyinka wada fawaaxista ah maxaa soo haray lafta garaanow iska ilaali turkish som shishadeeda baa imaaraad iyo masaari la rabaa in laguu soo dejiyo ilaahay xaqlaa lagu caabudoon ku dhaartay inaana been sheegayn iska ilaali lafta garaan u geeya ciyaalka kubadda ku soo raayow ciyaalka banooniga ku soo raayow banoonigiina iyo koobkiina lafta gareen ula taga ula taga lafta gareen lafta gareen ula taga banoonigiina iyo maxay ay toona koobkiina adigoo wadataan madaxtooyada koonfur galbeed ee sa wacwac leh ee madaxtooya hilaaca aan u bixiyey laaca hilaaca geysta hilaaca saasay wawawawawac uleeda geeya koobka halkaa geeya awal soo ina farmaajo idinma keenino idinma soo ararug waa maxay maanta waaba qaqaawal waa marka cidiga dhihi jiray zastor zastor imaankaa la kaa qaadiyay zastor ya zastor may fanta is astor bay leeyihin adhowbay igu soo qaylinayaan maxaa soo haray maxaa soo haray lafta gareen u geeya koobka shalay ina farmaajaa idin soo socay xasan kabad xasan abti dile yaa qabiil uu waday qabiilku shalay hubka ku daldalayo kaluu qabiil u waday wallaahi buusan xasan kabad huwaday kabad huwaday xasan heer iyo xune abti dile xasan abti dile wallaahi buusan koob idin siirayne lafta gareen inta u tagtaan koonfur galbeed saa u tagtaan ciyaalka koobka soo raayayo bambaydaa la idiin tumayaa oo maxay aytoore ummadda soomaaliyeed oo dhan baa dhaqaale idinku soo siinaysa halkaa iyo koonfur galbeed kala taga taga koonfur galbeed xamar iyo hogagal iyo meel ay taagantaha isku soo istaaginin waa tii iimaanka alla idinka qaada haddaa la idin dilayaay guushiinnu lama rabo guushiinna lama rabo wacalaykum asalaam waraxma guushiinnu lama rabo inay xamar timaada lama rabee lafta gareen u geeya madaxtooyada hilaaca ahayd hilaaca saas inta u dhex dhigtaan koobka oo reer koonfur galbeed oo dhan saa idii soo dhoweeyaan oo caleemo idinku qoyan idinkugu soo dhoweeyaan yaa baad kaala arag baa bambay la idin tumayaa bambay baa la idin tumayaa meelaan ayada ayna istaaginina taa markaan taa oga tago ninkii qoorqoor ahaa qolyii reer abtigay horta waaba aniga la idilay ma dhaafee waabaa laysuu kay tegi jiray waa hore baan waxaan ku iri gal muran hadday dowlad noqoto ama ay tafraaru ka baxdaan ku iri aniga hala isoo weydiiyey kilibadaydii gadaal u raaca waa lagu kala tegayaa waabaan iri tabankii bay saaka taagantay ninka la yaraa qoorqoor waxaa la yihi dagaal gal asaga la rabay in maguba jaxaabiyo ciddii reer abtigay ahayd magaalada muqdisho ee ku shiraysaa ma cabdikariin guuleeda maraysal wasaare faaruq ba ma kii iisheeg ahaa dofaar shuluq ba ma odaygii abtigay ahaayoo iisheeg cawaale miyuu ah cawaale qayb diid isagoo abtigay xoogaa wa ixtiraamaya waa nin weyn lakiin nimankan kale waa ceerceersa kara waxbay igaba geli lakiin isagoo abtigay waa abtigay xoogaa wa ixtiraamaya intoodii waa la shirayaa shirkuma dhammaado miya dibrintu ma dhammaato miya xaqdaradu ma dhammaata miya intay socon kartaa war anaa shalay xabad laygu daawanay dhabarkana la iga dilay kuwii shalay iga dilayay saaka ayagii baa la gelinay raxaj saleebaan halkan baaq baan uga soo diraya iyagaa oo saaka ku jira oo la gelinayaa kuwoodiina waa cadaaloo mirano ciyaal islaameed oo masaakiina wiil islaameed oo masaakiina loo xirxirayo oo xirxiranayo ceysanaya iyo mahad fircoon
oo tuuga tuug ah. Shalay markii la idilayay cabdiqay durun aanti dadka aad uga xubu ahaa maalintii xabadda igu socotay ee daawacayga Soomaaliland loo deldelay, ninkii koobka biyaha iyo dareybeerka ka ogsooni, ninkii gaaridu maalintay i haysatay ii hiiliyana beerka ka ogsooni, Soomaaliland baa dhaawacaygii galkacyo inta laga daldalo loo daldalay, labada darfaa iga tiraba intay diideen. Maanta xawaad la haysataa tabankii shalay aniga la igula dhaqmayay. Qolo dabarkii iga tooganayeen ilaahayna markaatibu ku ahaa, aadanihiisana markaatibu ka ahaa, laakiin anigu saaka mid baan u sheegaya, ree xaaji Saleebaan, mid baan u sheegaya, waxa loo shiraya oo loo shiraya waa adinka, waxa isku shirayana waa adinka habarkiisuri. Adinkii baa kala shiraya oo kala shakinaya oo meelaad u socotaan iyo meel loo socda la garan waay. Adinkii baa xilka aad hayseen, shan nin oo abtiyaasha ayaa galmudu ka soo martay, shan nin. Waa kiimiko, waa caalin, waa xaaf, waa qaybdiid, waa cabdikariim guuleed, shan nin oo abtiyaashay ah oo qaarkood ay kulligood qaarka ugu badan weliba safiira ay soo noqday. Caali waa soo noqday oo kiimika allah u naxariistay abtigay waa soo noqday. Waxaa lagama keenin saaki, waxaa loo shiraya ayr dhanba uu ordaya waa shirhaya, sacad dhanba uu ordaya waa shirhaya, Saleebaanna oo abuusaa ugu dhex jira oo abuusaa ugu dhex jira waaye. Meesha awalba waxba kama imaanayn anigu inta la igu dilay dhiiggayga shalay lagu wiirsanayay ee shalay la ifawdaynayay inaysan qayb iyo qanaacad aysan ka imaanin waa ogaaye. Waxaa loo socda ninka la yidhaahdo qorqor baa loo socda, kula shaqeeyo kula shaqayn mayno, kala tagna kala tagi mayno, war dowladna siin mayno. Intaasaad ku wada sugantiin adigana fashil, adigaa isugu filan reer abtigayo, horka cid la-aan adigaa isugu filan reer abtigayo, dadnimo xumo adiga isugu filan reer abtigayo, ummadda kale ee idana loolna kadabiya ah inay cabta adiga u diiday. Cuqubaa meeshaana ka jirta, cuqubaa meeshaanu ka jirta, meelay ka jirtaba cuqubaa jirtee. Cuqubadan jirta ummaddan, ummaddan masaakiinta xoola inta loo kala qalabala laysku duceeyo caloosha laysku furo, dad baa la baabi'inaya, dad birmageyda ah oon dagaalka istaayl oo walaal ah oo ku ag degano kula degano degaanka wax kule baa la dilayaa, waa lagu duulaya with a reason. Ilaahay xaq daradaba jecla saakay dir surra la kala ilaalin mayo oo laga ilaalin mayo, mareexaan oo degana laga ilaalin mayo, shiiqaan oo degana laga ilaalin mayo, waxaysla degan laga ilaalin mayo, dudubla degana laga ilaalin mayo, murusadana laga ilaalin mayo, ayagiibaa la kala ilaalinaya, ayagiibaa isku shirayo kala shiraya. Maxaa marka aniga la ii sheegaya anoo shisheeye kala ana, maxaad iga iibinaysaan adigiibaaba heshiin leh warsoo inkaan idin haysata ma ah. Haddaynaan isku gurmanayn, haddaynaan waxba isku qabanayn, haddii ninkii nii madax ah adigka aad la shaqayn leedeen adigka aad dabandaabinaysaan, soo ayaan darro adigka idiin soo hoyatay ma aan, iyo guldarro aad qabtaan, nal idinma shinna oo meesha aad ku hoyataan waa meesha dhiigga, dhiiggu keliya saa u burqanayo, oo maalinba nin walaalkiin inta aad dishaan aad ku farxaysaan oo aydnaan garab siinayno gaashaan aydna siinayn. Haddaad adigkii maalinta dambare inta adigkii isku soo noqotaan adigka aad isku shoorunaysaan, soo ayaan darro idin haysata ma aan reer abtigayow habar gidiray, soo ayaan darro adigka idin haysata ma, goormaad waalantiin, goormaad samiyar qabtaan. Haddii dowladdii la idiin dhibo caawa Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ay idinkaga kala tagtay adigkii baa isteel shiraya. War xaq darradu idinma roona, war xaq darradu idinma roono, oo guryihiina uma roono, oo dadnimadiina uma roone. Ummadda xaq darrada aad ka galaysaan inta iska daysaan, oo kuwa xabsiyada idinkugu xirayin, oo ku intaas ummaddu idin inkaaraysa intay aadaysaa, war haddii midda adigka idin dhaaftaa idiniyo dadkiina u gudbaysa. Wallaahi ummadda waxaa u gudbaya midda adiga madfil la ku kaadi aad la fadhidaan, inkaarta adiga la idin kaarayo baa dadkiina usii gudbaysa. Xaggay aadaysaa? Guryihiinni bay gadaal ugu noqonaysaa iyo reerihiinni. War ummadda, ummadda ilaahay, ummadda ilaahay saana la idinkulama noolaan karo, adina kuma noolaan kartaane iska daay. Ayagii baa kala cararaya, ayagii baa kala shiraya, ayagii baa dowladdii ah, ayagii baa dadkii gumaadaya, ayagii baa dadkii xirxiraya. Haddana waa walaaya anfac walaaya banuun maxabara. Gormee waarantiin? War gormee waarantiin? War gormee fiyowdihiin? Iimaanka la idinka qaadiyo gormee fiyowdihiin? Gormeese waarantihiin? Intaas waa tiin. Qorqorow, dagaal waxba ha gelin. Wallaahi adaa lagu majaxaabinaya kuwa ciddaada kow ka ah oo wallaahi ka ah. Ninka la yidhaahda ii sheeg Shaydaan Cadaaro, dadka meesha in laga tuuro ku rabu ka mid yah,
فرعونه waa iidiiso waa rabaa inayna gabigiin ban wax noocsan adigaba iskooda amar ku taaglaynaya wacalaykum asalaam waraxmat adigiiba iskooda amar ku taaglaynaya waxaan u soo noqonayaa beesha xawaadle beesha xawaadle baan u soo noqonayaa xawaadle horta in la dhameeyaa lagu heshiiyo goodax barow horta ha calacalin dhammaan maysid ilaahay qofkuu dhameeyaa dhammaana goodax barre iga gaarsiiye ilaahay qofkuu dhammeeyaa horta dhammaada aadana waxba ma dhammayn karo rabbiga caalamiinka abaa dadka dhammeeya ciddaada aad ku mahadsanaabaysid ee aad ooyaysidna nin ragaatee labada geliyood inta gufaysatid yaa xayi u nooro ama xayi u dhimo waxaase ila ayaan daran niman badan oo xawaadla ah oo shalay dhadhawaaqi jiray yaa hadduu ahaa kii iisheeg hori shabeelle madaxweynaha ka soo ahaan jiray hadduu ahaa kii cumaayo dabageed ah dabada geed ha ka garaani mid walba waa ordayaa meel uu orday wax ortaysanayaana waa la garan waay gabdhihii shalay wax idii qaban lahaana oo shalay baroortiina iyo wax walba idila taagnaan baarlamaankii dabageed iyo sambalolse iyo xaaraan xaaraanteedoo dhan baa wada diiday saaka maryan haaruun idakama fariisateen oo farxiyo idinkama fariisateen gabadhii farxiyo haaruun miye idinkama fariisateen saaka gabdhaha idinkugu ordayo idinkugu dagaalka badan bay noqon lahayn oo ummadda garbasaarka u lan gabdhihiinina adigka araxda jabisin cosable awa cosable ninkii laga fariisa waaye meesha taale waaynu farmaajo taga nafsigii farmaajada saakad albaabada ku haysaan farmaajo wax allaaliy wuxuu idinkaa leeyay malayn gabdhaha baalintee biyaha idi qaadeen idila garab taagnaa ee madaxda soo jiidayay ee madaxda soo waday maryan haaruun iyo waxay ahayd iyo farxiyo ugaas farxiyo maxay ahaytoona haaruun bay ahaayeen saaka maxaa idii da-ay kooma hanaabaya kuwa ooyee ha ooyin aaway dadkaagii ma dhammaan ilaahay baa wuxuu dhambeeya dhambaada karaama kaatibiinka wixii ku yaalana waa dhammaanaya oo cidna uma joogayaa goodax bare intaa iga gaarsiiya labada cagood oo dhulka aad ku xajisid geesinimaday ka mid tahay kirdhe waryaad kirdhe ma dhammaanayna waa joogaynaa dhaxwaadle waana joogayaa maxaa kuu soo haray qabiilaha waxaa la dhahay qabiil hebel baa aada aawa ciidankii qaranka uu lahaa mee imaaraad baa ciidan loo rarayaa in dalkayga dadkayga lagu baabiyo xalada habeen iyo afar iyo labaatanka sax wiilasii sirdoonka ah oo joogay inta laga bedelay oo kuwo kale ayaga keensadeen keensadeen ba 24 hours la rartaa annagana xaggaa nala ku mashquuliya xawaadle iyo xaggaa nala ku mashquuliya qabiil hebel baa nala ku mashquuliya halkaanna xaladana hoogii iyo bi-i baa ka socda xawaadlena waa loo labistay xalan xawaadlena waa loo labisto annaga dhan waxaa nala ku jeynaya xawaadle waa la baabi-inaya markaasaa maalinba waxaa leeyay qabiil hebel baa tega waay qabiilka muxuu u tegayaa aaway qarankii ciidanka uu lahaamee aaway ciidanka qarankiisi nimanka dagaalamaya dowladaa la dagaalama dowlado laba cid oo la dagaalantana waxaa laga arkaa xawaadle iyo anigoo gabar qubaysaa la dagaalamay bis intiina kale soomaali indhaha dadkaasaa uga wada eegaysaan indhaha balaayo idinka tuurtaan ilaahay idii weydiiyeye walaalku maalintuu garab istaagga u baahan yahay oo hiilka u baahan yahay oo hooda u baahan yahay inay soomaali garab istaagtaa la rabaa aawa gabdhihii xawaadle kor isku soo qaada aaway kuwa noorad america jooga iyo kuwa ingiriiska jooga aawaye aawa gabdhaha qurbaha jooga xawaadle kor isku qaada najaasiyay wada tuurta oganaysa nimankiina iyo dadkiina markaad adiga hor boodaan baan annaguna garabka idinka wada taaganoon biyaha iyo baadka iyo daabyada xunka guriga noo yaalla aydii wada gadaynaa aawa gabdhihii xawaadle iga gaarsiiya gabdhihii xawaadle aawaye aaway gabdhihii ganacsadayaasha ahaa kor isku qaadanayaada adduunya dagaalku waa laba beri maalin kaloo shanaad maalin kaloo saddexaad iyo maalin kaloo afraad male saaka soomaali weyn iyo caalamkaa idin garab taagan maanta xawaadle dowlada shisi ayaa dilaya masaari baa dilaysa oo imaaraad baa dilaya xawaadle wallaahi buusan shabaab intaba filla ku kaadi kuwa jooga iyo kuwa ayda ku jira kulligood waa wanation waa wada shabaab carab uu kiriyaysan weeye haye yaa dilaya marka xawaadle ama saari iyo imaaraad baa xawaadle dilaya iyo in meesha laga saaro laakiin ka bixi mayaan wallaahi calanka etoobiya laga taagaya kaa bulugulaa caawa qof iga jecel iguma jiro kaa bulugulaa cid iga jecel iguma jiro koo waxaan arkaya social media ku jiro leh cagjar waa daarood cagjar soo waa adduu daarood yahayn qof walba dhalashada uu dhashay ilaahay baa magac iyo aabe iyo awowe kasoo jeediya cagjar waa wiil soomaaliyeed oo muwaadin ah reer hiiraanna waa dadkiisi weeye eheladiisi weeye waana soomaali cagjar waa soomaali daarood waa soomaali
ninka actor leh actaroo daarooda usoo gura actor yaa u diiday inuu usoo gurmado soo dadkiisi maa dadka la layraya soo dad la dhashay ma ah xawaadla ninkii saaka usoo gurmadaa walaalkiisa haddii saakay uu usoo gurmado etoobiyaan usoo gurmado etoobiyaan buu la dhashay hadday soomaaliya usoo gurmatana xawaadla soomaali buu la dhashay war waa saytaa iyo sida loo dhigo walaalka walaalku maalinta wiilada u baahan yahay inaad dowlad shisheeye ku soo hogaamisaan ood imaaraad ku soo hogaamisaan ood masaari ku soo hogaamisaan iyo actor actorna uu ku noqdo actorna waa daarood lagu yidhaahdo actor waa soomaali biyuur ah ood soomaali soomaali dhalay daaroodna ilaahay baa ka dhigo laandheera ah haye daarooda usoo gurmada beesha mareexaan ee joogta cabud waaqay garab soo siiya xawaadle beesha leelkasow xawaadle garab soo siiya puntland kuwa joogow garab soo siiya dowlad degaanka soomaaliyeed kuwa joogow xawaadle inta loo kaco hil iyo hooha la agdhigo waa naga istaahilaan waa eheladayada waa dadka iyaga oo dowlado shisheeye ay dilayaan xasan mooryaan oo dowlado shisheeye usoo kiraystay baa dilaya xawaadle ma dilayaan ma dilayaan niman soomaaliyeeda waxa dilaya dowlado shisheeye ee masaari labaa dilaya oo carab labaa dilaya meeshana waxaa la rabaa etoobiyaan inta laga dego inta la dego in etoobiyaan lagu ee baalkii masaari lasoo dejiya halkaa etoobiya looga duuro halkaa etoobiya in looga duuraa la rabaa waddadii loo mari lahaa waddadii loo mari lahaa bay xawaadle dhex fadhiyaan subaxa saakaya dowlado shisheeyaana xawaadle dilaya oo filla ku kaadi kow ay ka tahay doofaarta doofaartu dhashay oo isku timido wada maafiyada oo wada gaanka ah habeen ilaahay keena ilaahay baan ku dhaartay filla ku kaadi waxaa isugu yimaada inta nin shabaab ah oo dhan baa ku soo carooday mar dhow caryaadna maqlin xasan faaruq xasan faaruq iyo shabaab waa heshiin car mar dhow yaydan maqlin saasaankeeda wallaahi filla ku kaadi lagu hayaa oo billaahi lagu karkariya haye nin allaale iyo ninkii wadani ah ee dhiig loo tuumaya ee dadnimo loo tuumayana wiilka yar ee la xiraya weeye saaki waxaa lalaa waxaa maxkamad la geeyay wiilkii aamine iyo baabi'iyey baa inta guri loo kireeyey oo daawooyin iyo adduunyo la siiyo oo wax walba loo qabto oo xabsigii laga saaray baa saaka saleebaan oo sagaarada eri baa maxkamaddiisii la geeyey saleebaan eri yaa saleebaan eri saleebaan ow sagaarada eri baa saaka maxkamadda loogu geeyey waana been hadda waxaa la rabaa gelti weeye inta la yidhaahdo in la yidhahdo magaalada hore ka galo dadka baabi'iyo eeyo eeyo dhaleen oo beenaalayaal a wallaahi kulligood waa wada shabaab oo billaahi waa wada shabaab qof yaqaanaa loogu dhaartaa ee filli ku kaadi waxa joogo dhan ninki dowladu haysto haye shabaab iyay ka gawsaysataa masaari iyo imaaraad bay ka gawsaysataa najaasta najaastu dhashay anugu sheekh isaakay dhigayaa shaydaan dheere markaas calaykum asalaam waraxma markaasi wuxuu leeyahay waana seexownay waa baabi yaad baabi'isay wiil soomaaliyeed ee waddanka u dhashee laa ilaaha ila allah ah ninka ila waa baabi'iya ana anigu dad weydiinaya miya war ilaahay idankiis waa la idinsoo baabi'inaya mid iyo cirib alla idinkama reebe wiilasha cayaartaydow waa idinkugu celinaya wallaahi waa la idinku dilaya oo billaahi waa la idinku dilayaa magaalada muqdisho koonfur galbeed ka diga kastoo soomaaliyow fariintaydaas caawa dhagaysta wiilashaas wallaahi waa la laynayaa oo billaahi waa la laynayaa koonfur galbeed ka dejiya wiilashaas iyo meel ay ku nabadgalaano lafahooda ay ku nabadgalaan calanaashooy ma yaqaanaan ma qoraan qolada filla ku kaadi fadhida waa eeyo eeyo dhaleen wiil yaro wiil yaro wiil maskiina oo hal oroosoo qoray annaga water proof ma haysano soo qoray baa caawa jiifay anigoo farciyo wallaahi toogashaan agteeda uga xukumana weliba dowladaa ku bushgaraya in la itoogto wallah daar caawa xamar ugu tago maanaasa idii soo socda maragu ma sheegin hadduu caleentaydu intay qalasho cirkaa ka qalasho adi kale igu keen sababaya ma ogi inaad laakiin inta kale idiin iman mayo tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaanta ah xawaadla ma baaba ayuu leeyahy inta xufilada saa u istaago hala shiro dhoobac dhoobac soo dhoobac dhoobaceeye dhoobac dhoobac xasan dhoobac dhoobac soo dhoobac dhoobaceeye aawe diri ma timid daarood ma la soo helo ma la soo aruuriye mooshi yaa la keenin ha xirnaada baarlamaanka kumi iyo taano uu sii ilaa wadoo iyo gurgoy bo ha sheegi shan boqol waxaa daldalanaya ra-iisul wasaare markaasuu leeyay safar baan aadayna xasan dhoofaaye wax allaali caalamkao dhan meel walba warqad baa saala idinkaga dhiga meel walba oo ilaah igu og ilaah waa ka igu og tuugooyin inaad tihiin gaal inaad tihiin maafiya inaad tihiin maxay ay tahay dowlado shisheeye intay dabada idinka soo shaabadayeen wada qaniisiye inaad tihiin baa meel walba aan u sheegno u sheegno anugu maanta waa hadlaya
نك أبتيجي سلديليو إيه هواريتي سلديليو إيه إن أبتيجي لديليو إيه أواوجي لديليو إيه ساكو يدي أنت هو يدي إيه هلا ده طاي تايل لديليو إيه ساك على أريح ملا دم بي دم دم ملا دم بي يلا ما كسر أنا ويديني أبتدني ما ويديني عند رجع ويديني كسر أنا ويديني صومالي نبى وارحمي وياي صومالي نبى وارحمي وياي أطل نبى وارحمي وياي ميان أنا جو ساكة واحد ويدينا يا دولة نمو حسن فاروق ميان أنا جو ويدينا يا دولة نمو نكلي ويلا سعد إذا كا إهرام عند يجر قرصين إنه إنا فرما تضري وريا بابي إلا لا يا بابي إلا ميان أنا جو ساكة دولة نمو ويدينا يا ويل عيتو يا سوري ما كاسا وح كو أمني كلا أو نفط يدا كو أمني كلا توقع إيه عبراي تعبر هذا أقول يلا صاب مهنا هذا سو أوي توك قائن أه أو طبعاً أفلع أو بين على مسؤول أنا أهينة غير مسؤول أه ساكت ساكت ديك أبتي أشاك راعي مركز ساوى حلي قبيلة بالساكو تجي قبيلة بال واي قبيل محاكينة أنت صو إذا ندك يا الله صو توبري أو إذا ماذا نات أقولي بالله صو توبري أو كوالتي لله صو توبري واي محاكينة قبيل هدان دولة ده شيء يدري ده اللي لو قدر قليدني واي أو إذا كو قرن كلها أو دتك دلك الله صو توبري أو خالي ودن كي تلو سبعي مساكن أنا جو مستوى عن أون قرية إمارات يا مصاري أنا أنا مساك جو مستوى أون قرية مساك ويدا شيء دوا حلا قفارية أو قيس قيس إيه أضينا بدورة وحلا قدرية وريا ويدا شيء نكيرة عيال كيرة كاودا بتشات كويتي بري حيا ما أنت الصادق أي ذا لما ذكر يوم أيك مقين أبيرك أيك مقين لكينية ورمقو حاسة دولة نماء المعاقة كي وريا عيال كاقة صو أروري عيال كيبا الله رافيا الله صو قفاري عيدا كي قدلك أولها إنا تأنت أعوك إيه دبني ماذا يقوي دلا إلهي با قوي لنا وإلا ديدا يا مركزان يا قبيل ششايا با بحي وإن دا حانتم لغا مصاري سان إن دا دبك ألا إيدي كسي حاران ياي حاران تلنا شايا إسكوتي ميدا ودا ما في يضع هل قبل أو نبض أمر ربي حسن إنو لبا إن دوت سارو أو كافر قلبت هدو أودا أقسم بالله العظيم وبابين لها سدو عوالا وبابي وبابين لها لكن يرئي يا عبال قولت شوكا لاي نمان انت حنيون تلاقي جين راح كورن كفرة أو كفر قلبت انت حنيون لاقي جين أو أنساك وابنا إنه أبقين بهر تاجن والله يبان كنت أرتكي وطلعت بتاس جود ديك وضع على مطيري مع لفت قرين بدك لك الجلية أو إلهي يوك أرت الله وقاضي أربل مس أدلين وعن كسينا ناس لجيان كسينا نا وعطال كان حوار لانت إديد ديدي إذا يري صدق بيسان إذا يري بل برتورك سامش سد هذا دجا دافار ياي دافار تبنشوا ولا مالوف كا فضلك ولا شو بضع مرة بد إمارات ما أركي كرنو أو مصاري ما أركي كرنو والله يبان أركي كرني أو بالله يبان أركي كرني نعذل باكوت الله أيجا يدولة دي ما ضيع واحد شيء أنا يابي حرام تحرام تبنشوا صدق كسر حولي جرريو صدق كسر إبابي إني مرة بإمارات المنا يان إلى هاي مصيبة نكرير إذا كردن إلى إذا ويدين حرام ياي حرام تبنشوا إذن ما ربنا عرب لا لا ما فضلنا عرب عرب ما فضلنا والقنيسية على الصوة ذا قنيس مع الصوة ذا طبعا قف ذا يقول هذا يسوى عصب على وضع على لي والحقيقة الصعنة الصومالية حقيقة الصعنة حقيقة لك ترى حقيقة عرنك يجو ترى حقيقة عيد يدو ترتى ساكا أنا جويل السيد يرير كايد قيمنا واحد لو جينا يا عرب لو جينا يا لقى قضية لماذا ذكر يد يبرك هذا لقى قضية قيمنا واحد لا يوريا والله باب بيريا الله عقل لقى سو قادر يا إن ويل السيد عيد كايد للدلو من دوالة نوفين يا لماذا كل يد بعلق رب حيا من دوالة دليا والحقيقة الصعنة ساكا لإلهي قبيل هبل بعتقى قبيل هبل والقبيل لما إذن حارايا حارام تبنشوا هذا مريان طارنا قفريست توقع ذا أهو اسكت ميضا برقع توينك وذا أهو ما في يضع سان هالكا أغقي لي أو هالكا أغقي لي باوحان كل مرة يا أرو قرني ما الصومالية ترادل حان كفر يا علي ما حان كفر يا حسنا دولة عربادية عن اسكا أركريني ما حان كشاقية حسنا قبلي نكي دلي ساكا انت اللي وذا يقانو أو حبسك انت كسي داي ساكا السلامان بينا على اللو قينا يولا لا ياي وريا قلت انه قول كدن بيانا ما فرعون يا اي كدن بيانا با انا ساكا ويدينا يا ويل يرى وريا أم مسكين أول حري باوريا ذا وحلو حري ما يستباور قلت البروف ميو يرمى قانا ما يستباور أحب ذكر بس بالو حري مركزي وحري يا شيطان عدالة يفرعون حري
سليمان ايغو كدبيا وا توغا قاينكيسا توغيسا كلي ور متاسان انو دولد ويدينيا ور متاسا دولدو هدي قفك عدكيسا وسكو هادلي كلي ور مدولد با وحاسو نجاستا نجاستو بصو اسكو تيميدو ودا فواحشتا او حارات حارات نشو ودا قال كلا دعبتا كادي دا جيلا حف اسكو سيو قريسيا دا صو ودا عدا سا اسكو ودا فولان متاسا دولدو ور متاسا دولدو وتمدا ان جوجنا علمي يرير كابا لغلا قحيا سان كون دلكي او قحيا ميد وينه اوداي وينه سغاسن جيره او هلكا دونغا دافسان الهي بان كبري انو الهي عذابتا اذا كو واريو قبر يض انو الهي سايد كو كوبان الهي ايدي ويدي هيا يكي ودن كانو ان جوج عاوا جوج علم هذا قريس يلا سبيان باي ميلاي كان غلا غلا اي لاي كو ياغينا وا لو سو قاديا لا انتي نقاطي با اي سو قاديا ورم الضمير با وحاسو ورما تضيما وحاسو بارلمان يعكا أرانا يا أوسجينو بارلمان كدنو بحال كاسو وحكا مقلو ورما دانو قرمي على أشياء دبع سميسا سكرات كالله كو وضع نبيه وام حي وحا لقافة وربقل قفود أنا لكو انتحابي با انتاسو ملايين أنا قرنا إسكي قبوين حسنو بي قدي أقوين إيه أتشيكي جرتي ساكات نح قلقل نيسا ساكات نح دبال نيسا إيار كارم عد بابي iyar karam cad ma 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 waxa dhalay farmaajo dhalay iyar soo iyar Soomaaliyeed oo qaran kale loo tababaray ma ahan qaranka farmaajo marka kara wuxuu dhisay farmaajo ku waashay nin masayra naag masayrta roro aleela dahab loo gaday nin masayra wuxuu ku masayra ma siin karno ninka ka fiican waa ka fiican waa waxan caawa ku raacay ina farmaajo inuu ka ragani ma baday ka dadin ma baday waxaan ku raacay maal anigu ma raacay dadnima raaca iyo wiilka ciidanka ah ama gabadha ciidanka ee quruxda badan iyo calanka soomaaliyeed baan raaca laakiin guriyo ma tamar raaco never mana raacayo shaada sir mana qorayo qarankaygan u dhimanaya maskiinkayga dhibaataysan ee xabsiyada ku jira in laga soo daayo baan anigu dadka ugu jecela saa hooyaan oo waxaan dareemayaa hooyanimada dareemayaa anigu ma jecli in dad dadkayga ka mid ah inta la laayo la baabiyo ma jecli aana igu taala weey saakara waa aana labaad oo igu taala saaqabiil dhabba waxa la digalay dawladda shisheeye la dagaalamay oo imaaraad iyo masaari la dagaalamaysa wallahi buusan shabaab idin la dagaalamayna dawlad shisheeye xaqiiqdada ana idin taabsiinaya dawlad shisheeye ee calanka Itoobiya ka taaga baladweyne aa waxa wadle baafin maxuu aha cali jeyte miyuu aha jeyte wariyaasa calanka uga taag meesha Itoobiyaan ay dhaantaminno cidno noocne hadday san gadaal u ararin baa kuri marada aan ku jirnay kuma jirto hadalka aan kulayaan waa saxiix waa biya kama dhibcaan wallahi baa la idin dhaafin intaad calan Soomaaliyeed aad ku dhigantid oo bilaa inaan la idin dhaafin ee wariyaa calanka Itoobiya ka taag maat subixii waagu markuu kuu baryo Itoobiyaan aan nahay dhe hadday xabad dambe kugu timaado xabad dambe hadday kugu timaado aniga farxiyaa beenelay beenelay dhashay igu yeer wariya hadii meel aad gashaan iyo soomaalinimo aad weysaan oo dawladnimo aad weysaan ha dhamaanine Itoobiya dabada la gala hadii la idin wada eegayo alla idin wada daawanay Itoobiyaan baanahay dhaantaminna shidanaa nuujba hadhay caawa abi iyo axmed iyo xasan sheekhna wallahi abi baan jecelahay abi baqal goro horan ku celiyay abi baan caawa jecelahay oo kaliya laab u jecelo ina adeerkay ah because waa walaalkay it's my blood haye wariyaa meeshaad ku fakaraysaan dabada la gala cagjarna halkaasu diyaaradaha miiga idinkaga soo dalbaya iyo axmed shida iyo inti laal maasoo dhan waa idin soo wada diraya oo Itoobiya cudud iyo xoog idin siinaysa wariyaa calanka Itoobiya surtayte awe odaga ooyaya odaga ooyaya awe shay awiyan na awiyan saaka awiya ma ku fiirsanaya mise alaab mooday awiya ma ku daawanaya mise saaka alaab mooday abgaal ma ku daawanaya oo saaka degan kuugu xiga adeer anay qisadaas igu dhacday anaa sacad iyo saleeban i daawarayeen maalintan baaba ayaan dhiig baxa u dhimanayay Itoobiyaana ima dhaweyne ilaaha maxamed khaaliqan ku dhaartay calanka Itoobiya suri lahaa war maxaad ku dhooshiin war ma dawladaad celi kartaan dawlada carbeed miyaad adigu ku celi kartaan oo soo ordaysa ma celi kartaane war yaa calanka sura andu noosh muusikada Itoobiya ku dhifta markaad suraysaan badduwa buba haddii hal dambe oo wiilo idinka dhinto ama hal gabar hadda idinka dhimato aniga isoo raadi dib baa loo degaya laakiin wallahi madaxtooyada waxa lagu hayaa oo bilaay waxa lagu hayaa xawaadlow in la idin cirib tiro waxaana idin cirib tiraya masaari iyo imaaraad baa idin cirib tiraya
xaasidka cadowgaaga cadowgiisa walaalkaa ah maxaan ku yidhi waryaal maxaa nidiin idhi xawaal anoo gabara miyaad iga caqli liidataan waryaada dad waaweyn oo xilkas ah oo aqoonyaano ndheergarad baa idinku jiray anoo gabara waxaan gartay inta garataan baa kuri calanka etoobiya saa uga taagay hadday xabad dambe ee soomaaliyeed idinku soo dhacdo aniga isoo raadiya laakiin intaad calan soomaaliyeed haysataan kaad abtiga u aydana walaashii gabadhiinu dhasan uu idin dilayo oo dowlada shisheeyu idiin soo gaaminaya wallaahi baydnaan horow kaceyn waa ku dhammaanaysaan oo billaahi waa ku dhammaanaysaan cidii suubkii o dhan u qaybi xeef reer hebel baa tagaya xeef reer hebel baa taga maxaa reer hebel wada xaguu socdaa reer hebel ma dhulku rabaa inuu la wareega dhabar jabinya idinku samaynana iska soo dira waxaa idiin yimidna dhabar jabinya idin dirna iska soo dira war anigu runta igu kaalay ilaahay baan ka baqayaa waxaan soo maqlanay inaan sheega ehelkayga aan u sheego ama dadkayga aan u sheega xaq baan ugu leeyahay maxaa idin dhibay maxaa idin dhibay hadhow markaad rabtaanna soo noqoda inta kalena waryaa dowlad degaanka dowladda etoobiya ku dhiba xasan sheekh ku taabsiya haye bal abi axmed inta u tagay iyo cagjar biyaa ka cabee cagjar iyo biyaa ka cabee daarood weeye daarood wey ilaahay baa daarood ka dhiga cagjar yes waa daarood waa ognahay inuu daarood yahay aabihiisa ah iyo awowgiis laakiin waa soomaali haye daarood baa soo gurmanaya ay yidhahdeen social media xataa oraahda ay ku hadlayn xataa ma yaqan saaka awiye weeye yaa dilaya hawiyaa dowlado shisheeye inta u barkaday ku garaacaya xawaadle aawa awiyenimadu beeraalayaal yahow awrka markay kacsanayaan dadka waa awiye ku yidhahdaa adikaa adikaa difaac isugu jirto mar dhow la idinkala ilaalinaya oo cancaawi idii sheegay hawiyena sharaf iyo sumcad ku yidhahaana adikaa sharafinti iyo sumcadda ka qaadeen sharaftiin iyo sumcaddiin iyo meeshaa ka timaadeen ba olashee najaasiyey najaastu dhashay daarood weeye kan daarood weeye kan reereba daarood dalku wax ku leeyay u weliba xaliyo waaweyn ku leeyay haye raxaweyn ba xaliyo waaweyn kuleh adigoo dira xaliyo waaweyn kuleh hu maxaad tihiin kor ilaahay abristiisa ku diin male daarood weeye daarood weeye cagjaroo daarooda baa usoo gurmanaya daarood weeye maxaa jira cagjar saciid wax kuma leeya calanka beenta oo kaadibnimada lagu taagay cagjar fifa anigaa leh cagjar fifa laandheera laandheera dhalay oo daarooda weeye yaa gows ka jabinaya calanka etoobiyana ka taaga wallaahi oo billaahi maalintaasad xawaad low nabadgelaysaan hawiya weeye hawiya weeye hawiya annagaa soo ogaanay annagaa tactiga tactiga hoose awiye annagaa la soo taabanay ayagaa isku ilil saaka saleebaan iyo sacad difaac isaga jiraan oo cayr iyo saleebaan saaka difaac isaga jiraan saleebaan baa la rabaa in la isugu tago soo lama dhalan ayaga ninka isaga gurigiisii dilaya miya adiga kab kuu kabaya adiga kabba kuu kabaya ninka wiilashooda maalin walba kii madax laga dhigaba ayaga ku taagan ma laga dhigayaa aawe guudlaawe midkii lala calkabas weyne aawey xaguu aaday ciddiisuu dabada la galay in imaaraad iyo imaaraad iyo masaari idilaynaysana macalin calibi ku yahay isagii ina adeerkiis filla ku kaadi midka fadhiyo dhan waa isku caqli iyo isku maskax iyo isku hag darajo weeye oo wallaahiya aniga runtaa la igu naca qoom badan oo badan oo badanna waa ku farxayaan qoom badan oo badanna waa ka ooyayaan laakiin alxamdulilaahi maskiinka ii ducaynayaa iga badan midka munaafiqa ah intaan u waylin lahaa oon munaafiqnima ugu waylin lahaa walaalkay oo la dilayaan u hiilinaya oon garabkiisa taagana xawaadle waa eheladayda waa walaalahay waa ila dhasheen waa soomaali waa laxmigu damkayga weeye ninka xawaadle saaka dilayna ana meel iima rarayo ana meel iima rarayo meel iima rarayo dowladaha shisheeye ninka saaka ku soo hogaamiya ana waxba iima qabanayo shaalan shalan soo ogaa calanka etoobiya ka taaga xawaadlow walaa gaal jecel hadduu soo duuli lahaa idiin imaan mayo walaa baadicadda hadduu soo duuli lahaa idiin imaan mayo walaa qolo kale hadday soo duuli lahad waa ka nabadgelaysaan waxba ha ooyinina waxba yuu ooyin goodax barre goodax barre waxa waa waxaad ogeyd kaad abtiga u tahay weeye waxa dadka dilaya dowladaha shisheeyana saaka idinku filinaya car lafta gareena u tago wallaahi oo billaahi oo dallaahi madaxtooyaa gartaan lagu garaacaya wallaah waa magac ilaahiy lafta garanaha weysta wer naa kontan leeyaho
كنتن أهبان هاي ولو أن رجع قاركود كفي عنه ناس سوا وين أنت اللي يقول يلا والله يبان قطعة هدو لفت جرس أو فيريو إلا مرحتو يلا دقيني واتي يبان كيله هيك قاطع وريا والله إذا دقيني جاي صامالي إني ما أنت عن السوق صان نقرينه عرن كيتوبية كتاجة والله يوصل جمعوا عنك إيشك شيء تبيه ويصير نبات جلينين حسن حارة كل عكسية إذن إمرية وأذكى توجد توجد نشوا إسكت مدا بدر ماريان توضعه ورحان ضد كي يقول لنا يا ملك والعرب يقول جاكي هدي باست هذه بريس كاجي الماء إيش يكون عريان أو بالكي فول كون عريان أنا قال الماء كان هالسعر الملي المي يسيبوا دوفريا كوا كان الله يبالي لي والله ينيان وجان جان طلع جان جان طلع الدولة وحكا قوية مركز عبان جلو ديوي مركز سيسان درتشو إيا حل أيسان أقل من إنت فرع اللوغ قليبا وحالي ساكا نقاتي حق الله نقاتي يا كربا المي ويل اليريرة وريال بالحيرانية ويل اليريرة هرم عصال البابيرية ويل اليريرة غرغر بالبابيرية ويل سال البابيرية يي لطسين بالي نوان كتن رالة دو دي حوال لو نمان كتن رالة دو دي ويل شو دي شل قولي يديني أدقان استحين وكوسو بيابين حالتكي وركو ويل الدركة يا عاو وايل الدركة يا وركو نك ويلشي سي سراكيل شهاد دلي اي بصرة انت سا وقب تابين ومالين ومدو كدلي ادو حواض لا حقيت شوك تحواض كبا طالع انت هذا كبا كتولنا لي كبي صفير نك المي سي دلي اي ويلشي سي دلي اي ددكي سي دلي اي اساق اشكو قصلي اساق باودنا اسجابيلي ادو اسحان مكو كبايا مكو كبايا ادو اسحان نتاس نتاس بلش سياسة مية قانان أو فشل بك وذا تاجي قريه وذا بلي لقاء ناقة وذا بلي لقاء والنتاس نتاس ونسا قريه وذا تشوكته أو وذا لا ينو حاران تلو وذا وصل شكرا الماء طرق الماء يتشوك الماء يتشوك عقاي وعلو يستوي عليه حاري ومض مساكيرا يطين أعوية وريال بال لا لا يرساك وريال بال لا يحرف وعمركي لا لينا جايب لا لينا هذا عدد كديلي تشرا ورياش ديلي تشرا شيء ده عدالة سود داويلك ورياءه قائمية قائمين طب نشوه وضع بيرا على ياسه وضعه توقع ايو اسكو يمدو لا نوسك ايو كرابشن كعرة مدو البقول قصري انت نحفر يستي او الدنيا ساعو نكتي بو ناقا تيسي ما حتى انت قصة ارتو مدو مع السيدة حتى وضع فلان تودي ما انت قصة ارتي باي مدو مع السيدة حتى ايكتش علين مدو كري حارات اي فلان مركاسي ناقل بقى بريسا ناقل بقى يوسيسا واقى بريسا قاركود ناقود انت فران وصدق يأفر غور فران بي لا نوليش حلولي يا بي ناقي يوروب تشوغو نما كيسك سوعيش عشاني وحارات مركاسي قولون قولين مركاسي بقض انت ألا كتاقي إلهي بان كبر يه رعب رعب من الله إذا كي يمد إلهي إذا كو سلت سود دايو ولا شعير حبن أو مساكين طاوة حرسية دات كوي ستان كوة شباب كم أوادي كسيد داي حرايي حرام تطنشي سود دايو ويلش محكمة دا بين باي وفرنيان لو يرادا بين باي ويهين واي ودا شاهد السور نلي با سليبان سقارة دا إريو كالي سليبان أو سقارة دا إري هدى يبود دا كدب بود قالين كدد كا كدب نلقى او صحيح كو صحيح نلقى آقرة قيامة هاقو مالين بكرايا مالين ادكو عفيرة يسان لأرق بالاسقو إمانيا توقو مركاسي وعو كبقيا waxa ka baqay ilaahay ka baqi mayo ilaahay ka baqi mayo arrahman ka malikul quduus ka baqi mayo mayo looma dhawaan karo maad salaad looma dhawaan karo al adal la adalis ay maad salaad bixiyeen maxayeen al adaliye maad salaad bixiyeen ma baxayeen shaydaan adala ii fucan maxayeen mo ku ilaahay nimada sheegta somaan chaastana chaastana wariyada qaada xafadi laga xukumay geeyo حوال لو كورس كو قاده قبينا جرع صدياسا كورس كو سو قاده ويلسينا جرع صدياسا كورس كو سو قاده ومدو هيل يهو ويد لا غرب تاغتا كورس كو قاده مال بعنا ويد ديما انا كورس كو سو قاده ورياد اكوما فورا سوماليه كو اروريا دا لعقت داودا اي دقالا اي انت سومالي با ايد كو شوبايسه توغدا توغدا دشي حدا ساكل لي امارات با دولو حق حقيا المي با توغني مالو كخاينيا يال كير كابت تيجون ما لقوك عيني أدر سجال بقلب على القصير يا أدر لح بقلب على القصير يا وعندك مسكينة ورا السنين أرضه إجت جمر لي كرو أدر ياسين نبضان هذا عبا الله دريه نول بن بضان كيس عبا الله دريه سوري أدر أنت أصل عق أصغر أنت أصل عق وقعدنا يا دلال هبن كي ما بدي أرضى لك السارة إيربورك وتيجو
بري محي إيمانيان أيغو كوا أيضا كتر كسيحون بي بري نو إيمانيان دقال إيكو واسند والبعض دقال كتر وكل إيمانينا أنغو ودن كألسو إيقبتو إله كل إيمانينا وابحي والله مصبح إلا فلو كوكا عدو كيفا وبالله حسن موريان هبين كيبو دادك داد قرية والله داد قرينيا